qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne farmaajo oo la kulmay madaxda dalalka Ethiopia, Djibouti, Sudan, Koonfur Afrika iyo Equatorial Guinea. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gudoomiyey shirka tubta siyaasadda loo dhan yahay oo lagu qabtay xarunta dawladda hoose ee Xamar. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magacowday guddi ka shaqeeya xoojinta tayada iyo tirada badeecooyinka dalka laga dhoofiyo. Wararkeena dibaddana waxaad ku daawan doontaan hay'adaha dawladda Mareykanka qaarkood ayaa mar kale qarka u saaran inay shaqadoodu u istaagto miisaaniyad la'aan. intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka qaranka soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada muqdisho. ku soo dhawaada daawadayaal warkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaada anigu ah muxidiin macalin cabdulle. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa la kulmay madaxda dalalka Ethiopia, Djibouti, Sudan, Koonfur Afrika iyo sidoo kale Equatorial Guinea, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowra. wariyaheena maxamed cabdixakiim bunka ayaa warbixintaasi dhamaystiraya. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa maanta shir ducoodiye magaalada adis ababa kula yeeshay madaxda dalalka Ethiopia, Djibouti, Sudan, Equador Guinea iyo Koonfur Afrika, isagoo kala hadlay sare u qaadidda xiriirka iyo danaha ay wadaagaan. madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia mudane Abiy Axmed ayaa ka wada hadlay horumarinta xiriirka Soomaaliya iyo Ethiopia, dardargelinta isdhexgalka dhaqaale ee gobolka Geeska Afrika. madaxweynaha dalka aan walaalahan nahay ee Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kulan qada ah ku casuumay madaxweyne farmaajo iyo wafdigiisa, waxaana labada madaxweyne ka wada hadleen sidii loo sii adkeyn lahaa xiriirka walaaltinimo ee labada dal. dhankiisa madaxweyne farmaajo ayaa madaxweynaha Djibouti ugu mahadceliyey hiilka walaaltinimo iyo garab istaagga joogtada ah ay dowladda iyo shacabka Djibouti u fidiyaan walaalahooda Soomaaliya. madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Sudan mudane Cumar al-Bashiir, xukuumadda iyo shacabka uga mahadceliyey taageerada iyo martigelinta ay u sameeyaan kumanaan arday Soomaaliyeed oo Sudan waxbarasho u jooga. madaxweynaha ayaa sidoo kale shir la yeeshay madaxweynaha dalka Equator Guinea mudane Tidore Obiang, isagoo kala hadlay sidii loo soo celin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. madaxweyne farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Afrika mudane Cyril Ramaphosa ayaa iyana kulankooda ku lafaguray adkeynta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal. wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre ayaa gudoomiyey shirka tubta siyaasadda loo dhan yahay oo lagu qabtay xarunta dawladda hoose ee Xamar. wariyaha ra'iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali ayaa warbixintaasi dhamaystiraysa. shirkan ay isugu yimaadeen wasaaradaha, guddiyada iyo hay'adaha kale ee ku midaysan tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa looga hadlay dib u eegista qaab dhismeedka hay'adaha qaranka iyo asteynta awoodaha dowladda oo ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre ayaa shir gudoomiyey shirka oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, taa oo qayb ka ah qorshaha shirarka tubaha loogu daadejinayo wasaaradaha iyo hay'adaha halbeegyada ku leh tubaha qaranka, halka uu maamulka gobolka Banaadir ku soo bandhigay halbeegyada iyo tubaha uu ku shaqeeyo, kuwaasi oo waafaqsan tubaha qaranka ee afarta ah oo uu qayb ka yahay maamulka gobolka Banaadir. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo warbaahinta la hadlay shirka kadib ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu martigeliyo shirka tubta siyaasadda loo dhan yahay. maanta sida la socotaan shirkii siyaasadda loo dhan yahay ee guddoomsaad golaha wasiirada waxaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose Xamar. anoo ku hadlaya magaca shacabka gobolka Banaadirna, waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa ra'iisul wasaaraha oo runtii bilaabay sidii shirarkaas muhiimka ah ee bulshada Soomaaliyeed muhiimku ah loo daadejin lahaa. ood aragteen in wasaaradihii lagu soo qabtay, maantana xaruntii gobolka Banaadir iyo xaruntii dowladda hoose Xamar, lana rajaynaya in gobollada kalena sidaas oo kale loo geyn doono. bacdama shirkan iyo shirarka ugu muhiimsan arrimaha siyaasadda, lana rajaynayo doorashooyinka hal cod iyo hal qof 2020-kana inay kaalin weyn ka qaadan doonaan.
shirka runtii ajendihiisa wata waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahayd ansixinta go'aannadii hore loo gaaray, hadal qoraalkii hore, kadibna waxaa la gudagalay ajendaha maanta oo ay ka mid ahayd soo jeedinta dib u eegista qaab dhismeedka hay-adaha qaranka iyo asteynta awoodaha dowladda oo dastuurku uu qayb ka yahay. Maxaa dowladda federaalku leedahay, dowladaha goboleedku maxay leeyihiin, maxaa la wada wadaagaa, maxay yihiin arrimaha maaragtay u baahan in maaragtay si hoose looga hadlo, iyadoo lagu heshiiyey in lasii wada dib ugeystaan, lagala tashto dhammaan qaybaha ay qusayso Soomaalida. Waxaa kadib la galay maamulka gobolka Banaadir bacdama lagu qabanayay halkan, fursad la siiyey, aan ku dulmarnay halbeegyada oo 2019-2020 qorshayaasha noo degsan iyo sida halbeegyadeena ay u waafaqsan yihiin tubaha dowladda federaalka oo muhiim u ah qarankan inuu yahay hal dowlad, hal nidaam isla socda. Tiina waxaan ku soo bandhignay goobta. Waxaan kaloo fursadan iyadan uga faa'iidaysanay waxqabadkii 12-ka bilood maamulka gobolka Banaadirna uu ku soo bandhigay. Kadib waxaa loo gudbay akhrinta iyo ansixinta waajibaadka shaqo ee guddihoosaadkan tubta siyaasadda loo dhan yahay, isagana dood dheer kadib iyo falanqeyn waxaa meesha lagu ansixiyey waajibaadkaas shaqo oo hadda wixii ka dambeeya guddigaas iyo howlaha uu bulshada u qabanayana laog yahay. Kana horumar iyo isla xisaabtanna na gaarsiin doona. Arrimahaas ayaa ugu weynaa. Waxaan uga mahad celinay ra-iisul wasaaraha iyo kasoo qaybgalayaashaba in ay maanta fursad u siiyeen xarunta dowladda hoose in lagu qabto. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta oo halbeegyada ugu badan ku leh tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa halbeegyada la doonayo inay ku xaqiijiso sanadka 2019 waxaa ka mid ah dib u eegista qaab dhismeedka hay-adaha qaranka, asteynta awoodaha dowladda oo muhiim u ah shaqo howleedka, daadejinta howlaha hay-adaha kala duwan ee dowladda. Nasre Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Waxa kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre ayaa kulan la qaatay wasiirada kalluumeysiga ee dowlad goboleedyada dalka, kuwaasi oo shir ugu soo dhammaaday magaalada Muqdisho. Markale Nasre Bashiir Cali ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre ayaa maanta kulan la qaatay wasiirada kalluumeysiga dowlad goboleedyada dalka oo Muqdisho ugu soo gabangabobay shir wada tashi ah oo qabatay wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya, isagoo ku ammaanay dadaalada iyo kulamada joogtada ah ee lagu horumarinayo wada shaqaynta si looga faa'iidaysto kheyraadka kalluunka ee ku jira dalkeena. Ra-iisul wasaare Qayre ayaa faray wasiirada inay sii laba jibaaraan wada shaqaynta si hanaan wada ogol ah looga faa'iidaysto kalluumeysiga oo ka mid ah kheyraadka dalkeenna uu leeyahay ee qaybta ka qaadanaya horumarinta dhaqaalaha dalka. Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Bidhaan Warsame oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyay ahamiyadda kulanka ra-iisul wasaare Qayre la yeeshay wasiirada kalluumeysiga dowlad goboleedka ka jira dalka. Waxaa maanta xafiiskayga noogu yimi xafiiskayga igu yimi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qayre, halkaasoo uu nagu soo booqday shir nooga socday aniga wasiir kalluumeysiga dowladda federaalka iyo wasiirada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada wasiiradoodii kalluumeysiga oo Puntland mooyaane intii kale halka ay ku dhanaayeen Puntland dhismaha dowladda cusub iyo arrimahaas ay u maqnayd. Marka waxa uun aanu ka hadlaynay wada shaqayntayadii iyo arrimihii, ra-iisul wasaaruhu wuxuu nagu dardargeliyay inaan sii xoojino wada shaqaynta arrimo aan rabno inaan horumar ku sameyno oo kalluumeysiga ku saabsan oo deegaanada dowlad goboleedyada ee xeebaha ku yaalla. Waanu isugu nimay shirkayagaas muddun noo socday, meel fiican buu noo marayaa. Ra-iisul wasaaruhuna waa nagu bogaadiyey hawsha aan wadno iyo ma garanaysaa isu imaatinkayaga aan wada joognay. Aad buu nooga mahadceliyey, wuxuuna nagu dardargeliyay wada shaqayn joogta inaan yeelano iyo inaan warbixinno soo gudbino wasaaradda kalluumeysiga dowladda federaalku warbixin ay usoo gudbiso xafiiska ra-iisul wasaaraha joogta oo laga warbixinayo wada shaqayntana dhex marta anaga iyo dowladaha gobollada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Marka hawshaas si fiican bay u socotaa. Waxaan uga warbixinay arrimihii shirarkeeda ku saabsanaayeen dhammaantood oo dhowr maalmood socday ilaa wiigi hore ilaa haddeer. Arrimahaas oo dhamma waxay ahaayeen arrimo aan meel fiican ka gaarnay, qaarkooda waa noo dhiman yihiin, wada shaqayntana waa noo soconaysaa. Anaga wasaaradaha kalluumeysiga maadaama aan nahay arrimo waxqabad inta badan aan ka shaqaynana, marnaba xidhiirkayagu ma kala go'in, aad buu u fiicnaa.
وزارت كلوميسي يا قيرات كبدا صوماليا وكجرتا تبها سياسة اللودن يهي تبتا هرمرين تدقالها أيها البيغيدا سند كان لدون ايو إنا يكو قولستا وحاكم ده اسمها قدقا كلوميسي تدا صوماليات ايو سماين تسوقيا كلوميسي وعسري اه نصر بشير علي وربعين تغرنك مقدشو ganacsiga warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magacowday guddi ka shaqeeya xoojinta tirada iyo sidoo kale tayada badeecooyinka laga dhoofiyo dalka wariyaha Xabiib Axmed Cali ayaa warbixintan ino faahfaahinay ka tashiga caqabadaha heesta ganacsatada qaybahooda kala duwan iyo sida ugu haboon ee looga gudbi karo laguna horumarin karo dhaqaalaha dalka loona abuuri karo maalgashi wanaagsan ayuu ku saabsanaa kulankan oo wasiirka ganacsiga mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareey la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada beeraha kaluumeysiga xoolaha iyo shirkadaha wax dhoofsada soo degsada kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaan Sacadiyo Cares Ciise oo xubin ka ah gudiga ganacsiga ee golaha shacabka iyo gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga ayaa isku weydaarsaday fikrado iyo tusaalooyin kala duwan sida fududeynta canshuurta dhiirigelinta wax soo saarka dalka tayeynta badeecadaha dalka soo gala iyo kuwa ka baxa iyadoo ugu dambeyna goobta looga dhawaaqay guddi ay ku mideysan yihiin ganacsatada qaybaheeda kala duwan iyo xubna ka tirsan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya kaas oo ka shaqeyn doona xoojinta tayada iyo tirada waxyaabaha ee Soomaaliya u suuq geyn karto wadamada ee ganacsiga gala tahay Axmed Sheekh Cabdullaahi Warsame madaxa qaybta ganacsiga dibadda ee wasaaradda ganacsiga ayaa kulanka kadib goobta ka akhriyay magacyada guddiga la magacaabay iyo shaqada ay qaban doonaan كو محمد داهر غزالي ميدوغا بيرها محمود جيد علمي ميدوغا بيرها بشير عبد الرب حسن ميدوغا لينليدا علي إبراهيم سياد ميدوغا كلوميساتادا عبد الله محمد نور كالقشة ميدوغا كلوميساتادا عبد الواحد محمد ديريا ميدوغا كلوميساتادا عبد القادر محمود علمي ميدوغا حولها حسين سياد تيفو ميدوغا حولها فيصل يبر وشري ميدوغا حولها عبد المهد محمد جيدي وحدو فينتا يسو دجينتا أحمشي عبد الله ورسمي وزارة كنعسي أحمد محمد عمر وزارة كنعسي ورشدها بروفيسور عيسى محمد حلاني رقطة كنعسي واجبات كجودية واجبات كجودية حوجينتا تايدا يسو جينتا دلقة بيرها حولها إيو كلونكا سوماليا وحاكم مدعا كو إني وكور غلام باهيدا إيا دباتوينكا إي خبان شركاداها غناعساتادا أمدو فيا وحصوصار شركاداها غناعساتا أمدو فيا وحصوصار كا سوماليا كادمنا لوا داگان هي إداها دولادا إي قوسيسو سي واح لوا غبت لوا أيغو كاشانا يا وغيبسرياشا غناعسي إي فديا ودامادا إي نولين نهاي لالين نهاي حرير كا غناعسي إني دراسات كو سميان سيدي إي نو أغان لهين ودان والبا وحصوصار كا كو حبون aynu u soo qeyn karno wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareey ayaa gudiga la dhisay ku guubaabiyay inay si wanaagsan ugu taan waajibaadka loo igmaday waxaan ka rajaynayaa gudigan insha Allah ta'ala in uu waajibaadkaas loo cayimay si guud u camimaya baahida ganacsatada iyo beerileyda iyo xoolo dhaqatada Soomaaliyeed inuu mas'uuliyad iska saaro annaka dawlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan si dhow ula shaqeyno isla markaana hay'adaha caalamiga ah ee adduunka ay taageerada uga baahan yihiin aanu ku xidno marka insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa inay wax iska bedelaan duruufta ay maanta ku sugan tahay wax dhoofinta iyo tayeynta wax soo saarka Soomaaliya Xabiib Axmed Cali warbaahinta qaranka Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Galkacyo kulan kula qaatay guddiga nabadgelyada iyo sidoo kale maamulka dhinacyada Galmudug iyo Puntland wariyaha Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warbixintan Galkacyo nooga soo diray kulanka oo shir gudoominayay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf isla markaana ay ka qayb galeen madaxda gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug iyo xubnaha guddiga nabadgelyada gobolka ee labada maamul ayaa maanta ka dhacay xaruntii hore ee madaxtooyada Galmudug ee Galkacyo kulanka oo intuu socday looga hadlayay xoojinta amniga gobolka iyo wada shaqaynta maamulada iyo laamaha amniga labada dowlad goboleed ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaasha gobolka Mudug ee labada dowlad goboleed Cabdulqaadir Xuseen Nuur iyo Cabdirashiid Xaashi Cartan waxaanu halkan maantayto madaxtooyada Galmudug gogol noo dhigay oo isugu kaayeeray annaga oo labada maamul Puntland iyo Galmudug odayaasha nabadaynta
gobolka mudug oo 62 ka kooban oo gudoomiye u yahay sultaan abdinaasir jaamacseed madaxweynaha galmudug axmed ducaale geelle si aan u dardargelinno nabadda iyo dhacdooyin dhacdhacay maalmihii ugu dambeeyey gaalkacyo iyo degmooyin ka baxsan qaarkood dardaarankaygu wuxuu ahaa inaan nabadii dardargelinno sidaad la socotaan guddiyadan hadda dhisan ee odayaasha ah nabadeynta nabadgelyada ah iyo maamulka gobolka mudug labadiisa dhinac waxay muddo dheer soo wadeen oo in badan soo wadeen sidii magaalada gaalkacay loo nabdeen lahaa ay u noqon lahayd meel xasiloon oo dadka walaalaha dariska ah si ugu wada noolaan lahaayeen arrintaa iyadoo laga duulayay ayaa maanta madaxweynuhu wuxuu isuka yeelay inuu xogwareysi nala yeesho waxaan uga warbixinay xaaladda meesha laga soo bilaabay inay muddo aad iyo aad u dheereed ahayd oo laga soo bilaabay xabadjoojintii ilaa xilligan sidoo kale waxaa lasoo qaaday dhacdooyin dhowra oo maalmahan u dambeeyey dhaceen iyo sidii laga yeeli lahaa xaqiiqatan marka kulankan wuxuu kusoo dhammaaday guud ahaan jawi aad iyo aad u degan oo lasaga afgartay in lasii dardargeliyo howlaha nabadeynta gudoomiyaha guddiga nabadgelyada gobolka mudug suldaan cabdinaasir jaamacseed oo isna la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay shacabka gobolku inay la shaqeeyaan guddiga nabadgelyada iyo laamaha amniga dowlad goboleedyada galmudug iyo puntland nabadda waxaan ugu baaqayaa marka dadka ay qusayso oo gobolkan degan inaysan nabadda ka seexan annaguna waxaan u sheegaynaa annagoo maamul iyo golihii nabaddaba ah ilaahay amarkiisa la kaashanayna inaysa dib u laabanay meesha laga keenay isagaa lagu laabanay horay ayay soconaysaa waxaan xal lahaynna ma jiraan shay kastana waa xalinaynaa haddii alla yidhaahdo waana midka loo ballamay waana midka loo soo istaagay kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyey shaqaaqooyin yaryar ay ka dhaceen deegaanada gobolka mudug qaarkood kuwa oo lagu guulaystay in xal laga gaaro cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya gaalkacyo dadka ku xiran xabsiga dhexe ee xamar ayaa hela fursado shaqo oo ay ku maareeyaan noloshooda waxaana ka mid a xabiib sheekh nuur oo 5 caruur ah uu dhalay iyo labadiisa xaas ka biila harqaan uu ku shaqaysto sida warbixintan oo inoogu faahfaahinaya wariyaheenna axmed cumar muunye waxaa horumar laga dareemayaa nolosha maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee xamar kadib markii isbedelo lagu sameeyey heerarka nolosha maxaabiista iyagoo loo sameeyey waxbarashada maadiga diiniga iyo farsamada gacantu ay ku shaqaystaan maxaabiista xabiib sheekh nuur xasan waxa uu ka mid yahay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe waxa uu ka shaqeeyaa warshadda wax soo saarka ciidanka asluubta gaar ahaan qaybta tolista dharka isagoo sameeya dharka noocyadiisa kala duwan xabiib sheekh nuur xasan waxa uu haystaa 5 caruura iyo 2 xaas waxaana uu ii sheegay in caruurta iyo xaasaskaas uu ku maareeyo noloshooda wax soo saarka warshadda ciidanka asluubta waxaan leeyahay 2 xaas iyo 5 caruuraan leeyahay waxaa noloshooda ku maareysaa noloshooda waa afka allah subxaanah watacaala dammaanaad qaaday aniga dadaallay leenahay alxamdulilah ilaahana wixii ilaahay u bixiyo helaan waayna waxaan xoogii qasab ku keenay mabahaan marka xabsigan soo galay ganacsi yar yar ah xabsiga dhexdiisa waxaan ka bilaabay 2013kii waxaan ka bilaabay waxaan gali jiray sida kabaha balooniga sigisaanta dharka sportiska dhararka maaliyaha caadiga ah waxaana ogaaday ninka ragga ah wax walba haddow asi uu isdhiirigeliya inuu qabsan karo anoo xabsi hadda 7 sano ku jiro oo maanta laga yaabaa 6 sano 7 sano in ilmeyga ani abdeesho xabiib sheekh nuur xasan ayaa sheegay in markii uu xukunka dhammaysto uu dalban doono inuu ka sii shaqeeyo warshadda wax soo saarka ciidanka macquul waayo dad isbartay waa oo wakhti badan intaas sano isla jooga aqoon dheer isku yeeshay waxaa laga yaa waranihu ninkii firfircoonay abaal loo raadiyay inay dhahaan amada cabiisti oo hadda macalimiinta ay dhahaan ninkii macalinkaynani oo ninkaas aadoo noo anfacay maal loogu yeeri banaanku jira hadda xurada haysta waa noo imaa karaa waanu bixi karaay marka insha allah kulli waa arkaynaa taas dhamme suleymaan maxamed axmed ku-xigeenka hoggaanka ahna madaxa maamulka iyo xirfad barista ee ciidanka asluubta ayaa sheegay in ay wadaan dadaallo lagu daryeelayo isla markaana shaqaabuur loogu sameynayo maxaabiista isagoo tilmaamay inay higsan doonaan oo ay la tartami doonaan xabsiyada caalamka waad aragtay maxaabiista meeshaan ka shaqayso waxaa waaye waxay ka nolol fiican yihiin dad magaaladan jooga qaarkood bikaas waa maxbuus saxwa laakiin nin wax bartay waxa uu bartay haddii cilmigeeda uu ku fiicnaadane looga shaqo abuurayo oo shaqo lagu siiyo
qaar ba ehelodooda ka biiro qoysaskooda ka biiro xaasaskooda kala macaamilo waxa way markii ay aad fiirso aabaha magaalada gudaheeda ku nool ee boorinka ee aan shaqada aan aqoon ama shaqada aan haysan maxabisa qaar ka inta ku xirna kana la fiican taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sanadihii ugu dambeeyay waday dadaalo lagu horumarinayo maxabiista ku xirna gudaha xabsiga dalka waxana dhawaan la furi doonaa xabsi si casri ah loo dhisay Ahmed Umar warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho wafdi ka socda wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle halkaasii oo wada tashi ku aadan diyaarinta qorshaha sagaalad ee qaranka kula yeeshay mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle wariyaha Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warbixintan inoo soo diray mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda qorsheynta dowlada federaalka Soomaaliya ee soo gaartay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar ayaa waxa horkacaya agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Asad Yuusuf Qanyare waxayna kulamo la qaateen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayagoo reeyaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda qorsheynta mas'uuliyiinta ayaa sidoo kale waxay kormeer ku tageen wabiga Shabeelle qaybaha uu ka biyayareeyay gaar ahaan halka loo yaqaan xiintooyada kormeerku markuu soo idlaaday ayaa warbaahinta qaranka waxa uu waramay ujeedka ay u soo gaareen caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Asad Yuusuf Qanyare qorshahan Hirshabeelle uu imaanay anagoo wasaaradda qorsheynta qaranka ka socono waxa waaye horta koow wada tashiga ballaaran oo aan ugu talagalnay qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad oo hadda kadib insha Allah la sameynayo tan labaad sidaan u xoojin lahayn wada shaqeynteena iyo xiriirka ka dhexeeya wasaaradda qorsheynta federaalka iyo wasaaradaha Hirshabeelle labadaas arrinaa horta kuugu aad iyo aad muhiim noogu ah intaasna waa intaan hadda inta u joognaa duu ilaahiyira tookada waxaan imaanay Jowhar wareega koowaad waa wareega labaad waxaan ku tala jirnaa inaan aadno magaalooyinka kale oo Hirshabeelle oo tusaale ahaan waxaan rabnaa inaan aadno War Sheekh haduu ilaahiyira beledweyne iyo magaalooyin kale oo maaragtay iyakana muhiim u ah agaasimaha hadalkiisa sii wata ayaa sheegay muddada ay ku sugan yihiin Hirshabeelle in ay wax kala faa'iidin doonaan iyaga iyo bulshada Hirshabeelle iyo mas'uuliyiinta Hirshabeelle maanta hadda ilaa hadda waxaan kasoo booqanay dhowr wasaaradood runtii aqoon weydaarsiga ama xog weydaarsiga waa jid oo laba dhinac ka socdo anaka naftirkeena waxa inoo soo baxday waxyaalo badan oo aan ka baran karno walaalaheena inta joogaan ayakana waxay naga baran karaan marka hadda waxaan ugu talagalnay horta kooga inaan saragno oo aan wada hadalno baahida ay ka jirto meesha aan fahanno kadibna maaragtay aan ku heshiino wada shaqeynteena iyo sidii oo maaragtay aan u kordhin lahayn capacity-gooda ama maaragtayada haduu ilaahay Abuukar Maxamed Bacadle warbaahinta qaranka caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle magaalada Jowhar howlwadeenada wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisay madaxafka qaranka wariyaha Cabdirsaaq Xaji Saleeban ayaa warbixintan sii dhameystiray waa bulukaatigo saf dheer loo galay lana keenaya halka dabaqa ugu sareysa xarunta madaxafka qaranka ay ka soconayso shaqada dib loogu dayactirayo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda amniga gudaha ayaa markii saddexaad si weyn uga qayb galay dhismaha kala duwan ee ka soconaya madaxafka qaranka agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Yuusuf Cali Maxamed ayaa sheegay in ay ku soo noqnoqon doonaan shaqada laga hayo xarumaha danta guud ee dalka waxaan maanta halkan u nimid aan ka qayb galeynaa barnaamijka isxilqaan ay soo qaban qaabiyeen xafiiska madaxweynaha iyo prime ministerka oo wasaaraduhu ku kartamayeen dib u dhiska waddanka maxamuud maxamed boona wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha oo shaqaalaha wasaaradda horkacayay ayaa carabka ku adkeeyay in ay muhiim tahay in laga wada qayb qaato dib u dhiska dalka hadda tiyaatarkii qaybtii hore waa soo dhammaatay qaybtii saddexaad lagu jiraa madaxafkana haddaan ku dhex jirnaa maktabadana waa dhiman tahay waxaan rajaynaynaa markay saddexdan dhismaan iyo guryo hooyooyinka lagu daro inay magaalada bedeli doonto wejigeedii iyo quruxdeedii dhinaca kale shirkadda gobolka banaadir u qaabilsan nadaafadda eco ayaa qalab nadaafadeed soo gaarsiisay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee banaadir waxaan halkan u nimid inaan ku wareejino oo ka qayb qaadano barnaamijka isxilqaan qaybihiisa kala duwan aanna ku wareejino caagadaha nadaafadda waxaana si diiran uga gudoontay ugana mahad celisay qalabkaasi agaasimaha cisbitaalka banaadir Fartuun Shariif Maxamed isbitaalka hooyada dhallaanka ee banaadir
waxaan maanta soo gaartay deeq ay soo gaarsiiyeen shirkadda nadaafadda ECO. waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa agaasimaha Cabdixakiin oo runtii ka jawaabay codsi xafiis ra-iisul wasaaraha arrimaha bulshada isxilqaan walaasheen Maryama ay cod dheer ku jeedisay in baahiyaha ay ugu horeysa nadaafadda laga jawaabo. Maryaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Gure ayaa fariin codsiya u diray dadka Soomaaliyeed si ay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka u soo caawiyaan. Waan u mahadcelinaynaa shirkadda ECO iyo Hadaala Gure walaalkeen Cabdixakiin maanta inayna soo gaarsiiyaan qalabkii loo isticmaalayay nadaafadda isbitaalka. hase yeeshee ummadda Soomaaliyeed intii waxaysata, waxaan u sheegayaa baahida isbitaal Banaadir waa ballaaran tahay. haddaad aragtiin hooyooyinka Soomaaliyeed sariiraha ay ku umulayaan, qof damiir leh oo waxeli kara wuxuu aqbali karo maahan. ugu dambayntiina agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha Maryan Aadan Amiin ayaa sidoo kale u mahad celisay shirkadda ECO dadka Soomaaliyeedna ee samaha jecella ugu baaqday inay si dhow uga warhayaan cisbitaalka Banaadir. walaalkay Cabdixakiin, waa mahadsan tahay deeqda sharafta leh aad soo gaarsiisay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, oo aan maalin hore kormeer aan ku soo maray ka arkay baahi taagan ahay in la waayo iyo sheeg meelihii lagu ridaayo gudaafada, oo muhiima in la helo weel asturan oo daboolan. wax walboon ku warsanana waadna siisiin shirkad ahaan, aadaana loola shaqaysiin, aad iyo aada umaadsantihiin. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ayaa bogaadiyay waxqabadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib xuska laba sano guuradii kasoo wareegtay doorashadii dowladda Soomaaliya oo ay ku qabteen Minnesota. Wariyaheenna Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warbixintan inoo soo diray. habla siyaasadeed loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegay laba sano guuradii kasoo wareegtay markii la doortay dowladda uu hoggaamiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursale Sheekh Cabdiraxmaan, iyo xukuumadda uu tubaha iyo talooyinka madan ee toosan u jeexay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayr, isla markaasna lagu taageeriyay taakulaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. habladan ayaa waxaa soo abuuray dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku boobay magaca midnimo qaran, waxaana kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. qadka telefoonka ayaa waxaa uga qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Salaad Oomar, isagoo kula daarmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota sida wanaagsan ay Soomaalinimada ugu weyntahay. ciidankeena weliba wuxuu ku shaqeeyaa duruufo aad iyo aad u qalafsan. marka kulanka aad kulmaysiin iyo howlahan oo kale marka aad ku jirtiin dhaqaalaha sokow, intaas ayay waxay u tahay moral support ayay u tahay dowlad ahaana. runtii waa idin kaga mahadcelinaynaa intiinaa kasoo qaybgashay, intiinaa soo abaabushay, taageerada aadna soo gaarsiinaysiin. waxa loo baahan yahay wax aad idinka keligiin qaban kartiin maaha, laakiin inta yarad qabanaysiin baa wax weyn inoo ah waa Soomaali ka timid Soomaalida galayso. marka aad baan idinku hambalyeynaynaa ciidankeenaas taageerada aad taageeraysiin dhinac dhaqaale iyo dhinac moral, intaas inagana dowlad ahaan iyo Soomaali ahaan intaba aad iyo aad ayaan idin kaga mahadcelinaynaa. Tuliya sare Marwo Asli Xasan Cabaada iyo Cabdullaahi Cali Baar Xoosh, oo labaduba ka tirsan guddigii taakulaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa ka waramaya dareenkooda ku aadan siday u arkaan caawa xafladan. maasha allah, aad iyo aad ayaan u dhacday xafladda, saan doonaynay saan ka filaynay si ka wanaagsan baa in tayo labaa timid, dad badan oon tayo lahayn, dad yaroo tayalaa ka wanaagsan. haddaba socotay sanad guuradii labaad ee dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayr, ayada maxaa idin kaga baxay? waxaa nooga baxay in ummaddii ay u bisil yihiin dowladnimo, inay ummaddii u bisil yihiin wadaninimo, inay ummaddii u bisil yihiin inay nabadi dhasho oo nabad ka dhalato wadankii. tan iyo markii layna magacaabay waxaad ku jirteen wacyigelin, hadda waxaad u digirgoteen inaad lacagtii ururisaan, xaggee wax idin marayaan? macnaha wax badan baan la kulanay, cillado badan baa lala kulmay, dadku waa dad shaqeeya. marka tabrucaadu laba sifo baan anaga u approach gareynayn. marka hore waxaan dhahaynay dadka maaragtay xawalaad ku dira, dad baa xawalaadda marka aan awoodin. marka waxaan bilownay qorshe ah
مركان حفلت قبلناه إن الله نياه بحنا يا هذا أنك قادم حفلت مركي أسويز لا داعي عندك واحد ويدي درا إن كذا كوادر بس أركان السنة جورد الله بعد اللود بعد جاي حلقي وهجان كلا وريجي مدن محمد عبد الله فرماجو دولة حوي أن تاجرنا وواجب وي سومالا يسرعنا أنا سأبقى قبلنا إن شاء الله بإذن الله لكن عبد اسماعيل ورباهين تقرنكا من صوت مريك wadooyin badan ayaa dib loo dhisay magaalada Muqdisho dhowrkii sano ee ugu dambeeyay balse qaar kood ma helin ilaalin si aanay mar kale u burburin war maxay arintaa la xiriirta waxa ay noo diyaariyay wariyaha Muuse Cismaan Abtow suurta galma naqanayso in laba sano gudahood ay wadooyinka qaar burburaan waxa si weyn looga andacoodaa in laamiyada la dhisay dhibaatooyin haystay badana oo mas'uuliyad daradaasi wax ku leeyihiin sandaqadaha ganacsi iyo dhismayaasha kale ee ganacsiga halkan waa wadada fiya Moscow ee kala qaybisa degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab iyo degmada Waabari ee gobolka Banaadir dhinac burbur ayaa ka soo gaaray halka dhinac kalena ay wadada saameyn ku yeelatay wasaq aad u badan oo lagu soo daadiyo maamulka gobolka Banaadir horey ayuu u sheegay in uu nadaafad darida ay ka rukunayso ganaax adag oo ganacsatada qabanaya warka gudoomiyaha degmada Waabari waa la socotaan isbuuc la soo dhaafay warta nabadaan joognay haddana degmada Waabari aan anaga la joognaa isbuucaan oo dhan ilaa khamiista laga gaarayo haduu Ilaahay yiraahdo degmada Waabari gudoomiyaha waa la shaqeynayna wasaqda qaar waxaa la sheegayaa in xaafadaha Buurkaroole iyo xaafada Iskuraranta ay ka yimaadaan maamulada degmooyinka ay hoos tagaan waxa ay mar kale jeediyeen digniino adag dadka waxaan soo jeedin lahayn inay boosteetooyin sameystaan oo biyaha wasaqda isaga shubaan jidkii malaayiinta dollar lagu dhisay oo naga baabay waxa baabiyeena waa biyo wasaqa dhinaca kale waxaan booqday wadada fiya Tanzania ee ayaduna isu marta degmooyinka Waabari iyo Xamar Jajab maamulka gobolka Banaadir ayaa laami saaray halkan goor dhaweyd waxaa ka muuqda hadda burbur iyo godad waaweyn oo gaadiidka khatar geliya kuwaas oo ka yimaada dekedda weyn ee magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadir wili waxa uu ku doodayaa in ay la tacaalayaan sidii ay bulshada u qaadan lahayd fikirka ah in la ilaaliyo nadaafadda deegaanka iyo dhowrista wadooyinka la dhisay nadaafadu waa qofka muslimka iimaankiisa waxa ugu yar la sameeyaa waa inaad hortaada ama dariiqa aad jidka ka qaado wasaqda taala waa caafimaadka iyo badqabka qoyska iyo bulshada dhamaan waxaan ugu baaqaynaa bulshada degmada Waabari inay nagala shaqeeyaan nadaafadda waxaa suuragal ah in wadooyin kale oo dhawaanahan laami la saaray ay sidaan oo kale u haystaan dhibaatooyin culus maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in qaraaro adag ay ka soo saarayaan arrimahan laamaha amniguna ay qaadaan tallaabooyin looga hortagayo burburinta wadooyinka cusub iyo nadaafad darridooda Muuse Cismaan Abtow telefishinka qaranka Soomaaliyeed Muqdisho in ka badan 400 oo danyara ayaa ka faa'iideystay adeeg daween caafimaad oo lacag la'aan ah oo xafiiska madaxweynaha dalka uu ku furiyay gobolka Bay taasi oo qayb ka ah adeegyada caawinta dadka tabaareysan sida warbixintan uu noogu soo diray wariyaha Nasiraad Sheekh Asxaab in ka badan 400 oo qofood oo barakacyaal ayaa ka faa'iideystay adeegan caafimaad ee maanta laga sameeyay mid ka mid ah kaamamka barakacyaasha ee ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo adeegan caafimaad ee lacag la'aanta ayaa looga talagalay in laga sameeyo dhammaan gobolada dalka Soomaaliya gaar ahaan kaamamka ay ku jiraan dadka soo barakacay danyarta waxaana dhiirigelinaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo adeegan intu socdo si gaar ah loogu caawin doono dadka danyarta ee ku nool kaamamka kala duwan ee ku yaala gobolada dalka Soomaaliya Dr. Cabdiqaadir Maxamed Ciise iyo Macaawiye Axmed Muuday oo hormuud u ahaa mashruucan ayaa faahfaahinaya tirada ka faa'iideystay adeegan caafimaadka ee bilaashka waxaana sidoo kale ay sheegeen in adeegan muddo uu ka socon doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay isla markaasina ay ka faa'iideysan doonaan dadka danyarta ee ku jira kaamamka kala duwan ee ku yaala magaalada Baydhabo
maanta magaalada Baydhabo baan ku suganahay 250 qoys ayaa ka faa'iideystay xeradan ku sugan waxaan ugu gudbidoonaa xirooyin kale oo adeegan aan gaarsiin doono oo madaxweynaha ugu talagalay adeegan daawooyinka lacag la'aan ah iyo ujeedan daawooyinkan daawooyin tayo leh ay u badan yihiin sida dhaq diktoorkii programkan ka qayb qaadanayay cudurrada dadka aad ula socday sida uu sheegay dadka ciyaal caruurta ay u badan yihiin inta badan buruketada waxyaabaha ugu badan ee dadka la daaweeyeen haweenka iyo waxa u badan caruurta runtiina si wanaagsan ayay ugu faa'iideysteen waxaan jecelnahay magaalooyin kalena u gudubno barnaamijkan wuxuu socon doonaa ilaa iyo hal toddobaad maanta halkan waxaan u joognaa dadka waxaan joognaa magaalada Baydhabo dadka barkacyaasha ugu daahfurna daawooyin daawooyinkaas ay ugu soo talgaleen dowladda federaalka Soomaaliya saas daraaddeed maanta halkan Baydhabo waxaa u imaanay daawo dadka inaan u sameyno oo lacag la'aan ah marka magaalada aan fiirinna dhibaato badan ayaa ka jirta culays badan ayaa ka jira hadda xeradan aan ku sugannahay dadka inta badan aan aragno waxay u kala badnaayeen cudurrada STI ay ugu badan yihiin qaar badanna scabies waayo meeshaan biyo fiican ma ka jiraan qoraxdu waa iskasii kuleeshahay sidaas daraaddeed adeegyadan dowladda federaalka ayaa u fidisay siraaji jeysaaq warbaahinta qaranka soomaaliya Baydhabo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Balcad ayaa kormeeray iskuulka magaaladaasi taasi oo qayb ka hubinta tayada waxbarasho ee iskuulada Balcad warbixinta waxay noo soo diray wariyaheena Maxamed Abin Yabrow wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha degmada Balcad ayaa maanta kormeeray goobaha waxbarashada ee degmada Balcad kormeerkoodu ayaa ku saabsanaa sidii ay ugu kordhin lahaayeen xaaladda waxbarasho ee xilligan ka jirta degmada mid ka mid ah maamulayaasha iskuulada ay booqdeen mas-uuliyiintan ayaa faahfaahin ka siiyay xaaladda waxbarasho maanta ugu mahadcelinayaa kormeerka iyo maanta inoogu yimaadeen wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle iyo gudoomiyaha degmada oo runtii aan ugu mahadcelinayno dadaalka ay u galeen in dugsigan uu helo dhisme cusub oo ardayda ay wax ku bartaan marka taasna waxaan dhigi karnaa waa waajib saarnaa iyo dadaal dheeri ah ee ayaga maartay ugu talagaleen degmadooda runtiina mar kale waxaan u mahadcelinaynaa dadaalka gudoomiyaha iyo wasiirka ay rabaan inay kor u qaadaan waxbarashada degmada taasna waxay ku timid nabadgelyada iyo maartay horumarka degmada haysato marka taasna waxaan u mahadcelinaynaa mas-uuliyiinteena ugu horeeya gudoomiyaha degmada gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa ballan qaaday in ardayda uu ka saacidi doono baahiyaha aasaasiga ah sida buugaagta ay wax ku baran lahaayeen uniformka ay iskuulka u xiran lahaayeen dadka reer Balcad waa dad inta badan ay ognahay 70% ama 60% dad aad u danyar inay yihiin waxaa ka maamul ahaan qaadanay dhalinyarada guryaha lagu haayo ee waxbarashada aanan haysanin haddii aanan loo haynin inay driiska iyo buugaagta aanan laga bixi karin in aanaga ka maamul ahaan la garab istaagno si ay waxbarashada u tayowdo waxaa u mahadcelinayaa wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada oo kormeer noogu yimid si uu u ogaado dhinaca waxbarashada ee degmada iyo xaaladda ay marayso ardayda wax ka barata iskuulada degmada Balcad ee kana maanta joogna hadda Imaam Nabawi waxaa ugu baaqaynaa koow inay waxbarashada ku dadaalaan waxbarashada sideedaba waa nolosha bilowgeeda laakiin maanta waxaa haysataa fursada inay adiga hooyo kaa fikirto oo aabba kaa fikiro driiskaada iyo buugaagtaada iyo cunadaada laga fikraada aadan ka fikirin marka ha laga faa'iideysto fursada aan maanta haysano waxaan rabaa inaan hal qodob ugu daro isgoolkan baahidii iyo dhibaatadii uu ku jiri jiray ay macallimiinta iyo maamulayaasha waqti walba noogu imaan jireen waxaan dareemaynaa in laga gudbay oo maanta dhagaxdhigii iyo dayactirkii iyo dhismihii qaybihii cusbaa ee iskuulka ay socdaan wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabeelle oo ugu dambeyntii ka hadlay goobta ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabeelle ay la qaybsan doonto duruufaha jira macallimiinta ka shaqeeya iskuulada ka howlgala degmada Balcad wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle waxay diyaar u tahay baahiyaha yaryar oo jiro inaan la qaybsanno iskuulada insha Allahu tacaala kormeerkeennu wuxuu ku saabsan yahay inaan u kuur galno habsami u socodka waxbarashada
iskuulada ku yaala degmada. Iskuulka maanta aan joogno Imaam Nawawi hoose dhexe sare, waxaan idin soo booqanay inaan ogaano xaaladda aad ku sugan tihiin. Maxamed Amiin Yabarow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe. halka warkaas aad kala socotaan daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. markana aqbaraadka dibadda, hay-adaha dowladda Mareykanka qaarkood ayaa mar kale qarka u saaran in shaqadooda ay u istaagto miisaaniyad la'aan. wadahadalladii u dambeeyey ee dhex maray ergo ka kala socotay xisbiyada jamhuuriga iyo dimuqraadiga ee dalka Mareykanka ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan, waxaana miisaaniyaddii kumeelgaarka ahayd ee loo ansixiyey hay-adaha dowladdu ay ku egtahay jimcaha soo socota. dooda ugu weyn miisaaniyadda ayaa ka taagan lacag $5.7 bilyan oo dollar ah, taasi oo madaxweyne Trump uu ku doonayo in lagu dhiso derbi kala qaybiya Mareykanka iyo Mexico, waxaana diidan xildhibaanada dimuqraadiga oo aqlabiyad ku leh aqalka Kongareeska. bilowgii sanadkan, waqtigii ugu dheeraa oo ah 35 maalmood, ayay miisaaniyad la'aan u xirmeen wasaarado iyo hay-ado heer federaal ah oo dowladda Mareykanka ka tirsan, waxaana mushaar la'aan ay soo wajahday in ka badan 80,000 oo shaqaale ah. daawadayaal saaxiibyaal, aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. daawadayaal saaxiibyaal, xilliga oo nagaynta warka waxa idinla socodsiinaya anigu ah Muxidiin Macalin Cabdulle, anigii saaxiibadii kale ee warka igala qaybgalay iyo kuwii noo farsameynaya, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo, markana saadaasha hawada.